imbiraatooriyaddii Roomaanka ayaa waxay ahayd imbiraatooriyad dhul aad u weyn ku fadhiday, laga bilaabo waqooyiga Afrika, Masar, Bariga Dhexe ilaa Yurub. Ganacsigooda dhanka badda ayaa waxa uu gaari jiray Soomaaliya ilaa Hindiya dhanka badda. Haddaba magaalooyin badan oo badda Soomaaliya ku yaalay ayaa xiriir ganacsi la lahaa Roomaanka. Kutub ay qoreen nimankii booqday magaalooyinkaas ayaa ku soo bandhigay magacyada ay magaalooyinkaas lahaayeen. Waa 2000 sano ka hor magaalooyinka Soomaaliyana magacyada ay hadda leeyihiin ma lahayn. Waana kan magacyadii ay Roomaanku u yaqaaneen magaalooyinka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa la oran jiray Sarabion. Waxaa lagu sheegay buuggii la oran jiray Juqraafiya uu u qoray Ptolemy oo ahaa qoraa caan ah xilligaas oo ku noolaa magaalada Iskandariya ee Masar. Magaaladan ayaa ahayd meel ganacsi oo ay kusoo xirtaan doonyaha u kala gooshi jiray waddamo kala gedisan, meel ganacsi xoog ahna uu ka socday. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa la oran jiray Mosilion. Waxa ay ahayd magaaladii ugu muhiimsanayd badda cas sababtoo ah waxaa lagu dejin jiray alaabta laga keeno Hindiya oo magaalada lagu kala gadan jiray. Xaliya caan ku ahayd waxaa ka mid ahaa qorfaha iyo waxyaalaha cuntada udgiya. Magaalada Berbera ayaa iyadana la oran jiray Malaw. Waxa ay magaalooyinka badda cas ugu muhiimsan ka mid ahayd magaaladatan. Waxaa lagu kala iibsan jiray waxyaalo kala gedisan doonyaha Hindiya iyo Aasiyada fog ka yimaada iyo kuwa Masar iyo badda cas ka yimaada ayaa isugu imaan jiray.